بسم الله الحمد لله لا ما هاد سكال ولا لا مر بدوك تنسو دوادا بحان كب لابينا ان شاء الله وصلوا للكومبوننتس وحيابها ونقيد لفظها اي ككوبين وحاقو الرئيس كومبكت بون لفت اسكو عفن كومبكت بون وحلو يقانا لفت اسكو عفن اي وحلو يقانا كومبكت بون اي لو يقانا هدي ام بلاو نمركا The outer layer is like a bit of the of all bones elfaha are composed of hexamesein. كومباكت بون لفه اسكو عفن اي كسميسين كومباكت بون محاول لفه اسكو عفن كومباكت بون وحار هذا اس ادنسي ولف اسكو عفن ان سترونك حوغان واي ايد يد بروفايل اس وحاي سيسا استرينس حوغسنا حوغنان ان بروتكشن اي دافع رانين ذا لانسي وامح رانين تاصل لغي رانين وامحاي وحاد دول مرايو رانين وحاد دول مرايو ذا لانسي ديرر كاي دول مريسا او ها of compact bone ee laftan isku cufan dhirirkeeda waxaa dulmaraya macnaha are tube-like structures markaan fiirino qaab dhismeedyo waxaa dulmarayo tubooyinka camal ah kuwaasoo kol loo yaqaano osteonis loo yaqaano kuwaasoo loo yaqaano osteonis oo waxaa kaloo dhihi karaa hafersian system oo waxaa waa osteon ama hafersian system meel god leh waa macnaha osteonis ama hafersian system waxaa loo jeeda meel god leh wid kuwaasoo contain ka kooban blood vessel samaxay xididada dhiigga qaada ay ka kooban yihiin nervous dramial the blood vessels xididada dhiigga qaada provide waxay siiyaan oxygen ay siiyaan provide waxay siiyaan oxygen ay siiyaan and nutrients in nafaqooyin ay siiyaan to osteocytes waxayna siiyaan qaybahan loo yaqaan osteocytes osteocyte macnaheedu maxaa waa living bone cell waxayna siiyaan nafaqooyinkaas iyo oksijiinta waxaa qaata osteocyte osteocyte waxaa loola jeedaa living bone cells unugyada lafaha ee nool ayaa loola jeedaa waaye the center is xarumaha of bones ee lafaha can differ way ku kala duwayn grid si aad iyo aad u weyn u kala duwayn as illustrate sida lagu sharixi doono in figure 3.11 sida lagu sharixi doono waaye aad iyo aad ay faraha u kala duwayn waaye sponge bone isbonji bone waxaa loo yaqaana lafaha jilicsan erayga isbonji waxaa waaye asal ahaan carjawda ku yimaada marka laga hadlayo marka waxaa leenahay lafaha jilcan as the name sida magacaaba suggestis aad ka arkaysid isbonji bone is a less dense waa mid cufnaanteeda ay yar tahay and has many waxaan leedahay cavities godad badan ay leedahay that taasoo contain ka kooban bone marrow lafaha dhuux ay ka kooban tahay waxyaabaha ka kooban waxaa loo yaqaanaa bone marrow lafaha dhuux oo kale isbonji boonka is found waxaa laga helaa intee laga helaa marka dhow kale haddii lagu weydiiyo maxaa ugu jawaabay isbonji boonka is found waxaa laga helaa inta ugu badan in the center meesha dhexe of short waa maxay gaaban meesha dhexe ee gaaban oramas waxaa kaloo laga heli karaa ilan short bone shali lafaha markaan kala qaybadayni qaybahooda qayb waxaa jirtay aanaani short bone sama oo ah carbaliska oo kale westig dhexdoo kale waataan dhahan short bonka kuwaas waa lafaha ka gaaban amaba soo kale flat bonis sal waxaa kaloo soo sheegnay flat boniska marka lafahaasoo kale oo fidsan sidoo kale waa la heli karaa flat bonis ayay ahaayeen sternum iyo ribiska yaa loo yaqaan sama waayo kuwaasa marka sidoo kale ay noqon kara sponge boniska laga heli karaa uleeyahay meelaha laga heli karay ka mid tahay flat boniska iyo short boniska ayaa laga heli karaa lafaha fidsan waayahay anda soo kale anda waxay leeyihiin at the end the mouth of long bones iyo soo kale long boneska lafaha dhaadheer meeshay ku dhammaadaan soo kale waa laga heli karaa isbonji bonka is surrounded by waa mid ku wareegsan inta badan compact bone lafaha cufan isku cufan ay ku wareegsan yihiin anda soo kale dhaas at the end waxayna soo kale ana dhaas waxayna sameeyaan and does waxayna sameeyaan at the end in the mouth and does not often and does not contain kama koobna herpesian system waa maxay lafo macnaha nidaamka godad kale kama koobna godad maayaga dea waxaa jirta two types of bone marrow laba nuuc oo sameeya ayaa jirta red and yellow red and white sidoo kale redka waxay ku dhexduna marka redka and whiteka red and marka hal mar aan ku celiyo there are waxaa jira two types of bone marrow laba nooc oo bone marrow uu yeelan kara ayaa jirta
waxayna keliya labadaas nooc markaan ka hadlayno red and yellow, red and white balaceles. Redka kuwa gaduudan iyo white balaceles marka laga hadlayo unugyada cascas ee dhiigga qaba markaan ka hadlayno anda soo kale balelatis iyo soo kale balelatis waxaa loo yaqaanaa dhabxanaga dhiigga dhabxanaga ah are producer waa la soo saaraa in red bone marrow. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu soo saaraa bone marrow, waa lagu soo saaraa red bone marrow. Lafaha micnaha dhuuxa leh ayaa lagu soo saaraa, yaaba marka lafaha dhuuxa leh meelaha lagu soo saara intee ka mid ah amaba laga heli kara waxaa ka mid white blood cells-ka unugyada cascas ee dhiigga. Dhiigga saddexa loo kala qaadi jirsama red blood cells, white blood cells iyo waxaa kaloo kala qaadi jir platelets. Unugyada cascas ee dhiigga gaar ahaan kuwooda red white blood cells-ka iyo soo kale platelets-ka kuwa dhabxanaga sameeya xinjiroobida sameeya ayaa are produced, waxaa lagu soo dhex saaraa labadaasi dhiig ayaa dhexdood ayaa red bone marrow lagu soo dhex saaraa ama laga helaaba. Red bone marrow-ga is found waxaa laga helaa inta ugu badan in the humerus bone, lafta cududa ayaa laga helaa, of the arm ee gacanta ayaa laga helaa. The femur bone soo kale lafta femurta ah ayaa laga helaa, femur waa lafta shishada waana lafta ugu dheer. The femur bone of the leg soo kale waa laga helaa, the sternum of sagaarta waa laga helaa, ribis soo kale waa laga helaa, lafaha soo kale red bone marrow-ga lafahan kuwan dhuuxa leh red bone marrow-ga dhuuxaasi gaduudan waxaa laga helaa, soo kale lafahaasi dhuuxa gaduudan uu ku jiro waxaa laga helaa, soo kale meelaha laga helo waxaa kaloo kamid ah ribiska kamid ah waayahay ida vertebra ayaa kamid laf dhabartan the pelvis ayaa kamid ah. Dhammaan meelahaasoo dhan ayaa laga helaa. The cavity is godadka of an inferentis bone ee lafaha hore are composed of waxay ka samaysayin soo kale red marrow ka samaysayin red marrow ka samaysayin macnaha dhuuxa gaduudan ay ka samaysayin. Gilderrenis bone lafaha caruurtana haaf waxay leeyihiin more red marrow badan ay leeyihiin, dhuux badan ay leeyihiin than marka loo fiiri adult bone. Why ay u lahaadeen kuwaas? Waxaa ku badan lafaha jilicsanaa ku badan oo ah sponge boneska ku badan, saa darteed marka red marrow aad ugu badan yahay. Yellow bones iyaga lafaha jaalaha intee laga helaa? Yellow bone marrow waxaa laga helaa dhuuxa ku dhex jira jaalaha sameeya ee lafaha ku dhex jira found waxaa laga helaa in many other bones lafo oo badan oo kale ayaa laga helaa and consists of waxayna ku kooban yihiin stored fat, dufan kuwa ay ku kaysan tahay ka kooban yihiin and consists of waxayna ka kooban yihiin stored fat waa maxay? Kuwa dufan ay ku kaysan tahay ay ka kooban yihiin waayahay. Meeshaan sawirkan ayaa tusaale waa kuwaana hadda blood vessel kuwa kaasa compact bone waa meeshaas oo kale lafta sponge bone waa kan lafaha jilicsan oo kale waa kanaas oo kale marrow waa ka marrow waa qaabkaas u yaala markaa fiirin sawirka buug markaa fiirino waa dhuuxaas waa gaduudka waaye ku dhex jiro lafahaas waaye qaabkaas u yaali marka sida caadi marka laga hadlayo waayahay. Waxaan ku xujinaynaa formation of bone samaysanka lafaha ay samaysmi karaan. Formation of bone waxaa loo yaqaanaa samaysanka ay samaysan karaan ama ay samaysmi karaan lafaha. Erayga formation waxaa loo yaqaanaa macniin markaan ka hadlayno samaysan ayaa loo yaqaanaa. Waxaana loo soo gaabiyaa erayga waxaa loo isticmaalaa inta ugu badan buwaagta ay qaataan ossification. Ossification waxaa loo yaqaanaa is the formation of bones ayaa loo yaqaanaa buugin oo qoray aan filayaaba aan fiirino waayahay markaan fiirino sida caadiga ah waayahay. The skeleton is composed of embryos ee uur ku jirta are composed waxay ka samaysan tahay of cartilage carjawe ka samaysan tahay during inta lagu jiro fetal development horumarka canuga inta lagu guda jiro hormarka fetal development inta lagu jiro cells unugyada in fetal ee canuga uurjeefka ah cartilage carjawdiisa develop way horumartaa in a bone forming waxyaabaha horumar waxaa kamid in a bone forming cells unugyada sameynaya lafaha inay horumaraan ayaa kamid ah in a bone forming cells waa kuwaasoo kale loo yaqaana waxaan loo yaqaanaa osteoblastis osteoblastis loo yaqaana samaysankaas ay samaysamanayaan lafaha carjawda ayaa waxaa loo yaqaanaa osteoblastis loo yaqaanaa. Osteoblastis marka macnaheedu waxaa waa cells unugyada in fetal cartilage carjawda
urjeefka unugyadiisa inay hormaraan, in tubboon lagana dhigo unugyadaasi lafa laga dhigo ayna samaysmaan, ayaa waxaa loo yaqaanaa osteoblastis. Osteoblastis marka waxaa waay unugyada canuga yaryarka ee urjeefka ah markii laga dhigaayo oo lagu horumarinaayo oo lafa laga dhigaayo oo ay samaysmaayaan, lafa ahaan ay u samaysmaayaan, ayaa waxaa loo yaqaanaa osteoblastis. Inaa fahanteena fila waayahay the formation samaysanka of bone, samaysanka lafaha from osteoblastis kasoo bilaabmaya iskool waxaa loo yaqaana ossification. Samaysanka guud ee macnaha lafaha waxaa loo yaqaanaa ossification. Ossification macnaheedu waxaa waa is the formation of bones except marka laga reebo for the tip kuwa sare of the nose ee sanka, outer ears iyo kuwa dhagaha kore, iyo discus waa maxay, iyo sidoo kale discus waa maxay, qayb carjaw ah oo bidyun u dhexeyso. Discus waa qayb carjaw ah oo bidyun u dhexeysa vertebraha ha ka dhex jirta, and sidoo kale the leaning of the movable joints, iyo sidoo kale and the leaning iyo qayb ku safan of the movable joints waa maxay, jointiyas iyada kala goysyada dhaqdhaqaaqi kara. Marka laga reebo inta kaloo dhan lafay noqonayaan, lafay u samaysmaayaan. Waa taan soo sheegnay 300 ilaa 270 ilaa 300 oo lafood ayay noqdaan, waa taan nahnay. Marka qaabkaas ayaan ugu hadlaynaa sida caadi markaan ugu hadlayno, waa qaabkaas ay noqonayaan. Outer ears marka waa kuwaas waay looga reebo marka kuwaan qof wuxuu isweydii kara macalinu kuwaan maxaa looga reebay, except waxaa loo dhahay kuwaan wax kale ma aha, waxay noqonayaan iyaga carjabay noqonayaan. Waa kan hal mar aan kugu celiyo, waayo qofka duu weynaada xataa carjabay noqonayaan except marka laga reebo for the tip of the nose, kawar sanka meeshiisa kore ka warrama. Gudaha hoos markaan fiirino carjaw sooma outer ear. Outer ear waa maxay, meesha sare ee dhagaha balaqaasi ka waran carjawa sooma. Discus between vertebra waxaa waay meel u dhexeysa waa vertebraha iyo soo kale lafdhabarta, another leaning iyo soo kale another leaning waa maxay dhirirka of the movable joints waa maxay, kala goysyada dhaqdhaqaaqa dhirirkooda. Intaasi wax u dhexeeya in maxaa ku dhex jiro lafa carjaw oo qofku ku weynaanay ayaa ku dhex jiro waayahay. Soo kale haddii aan filin the human adult skeleton, qolfoofta bini aadamka ee macnaha qaangaaray is all bone, dhammaan waa lafa dhammaan uu leeyahay. Osteoblastis dhammaan waxay noqonayaan lafa ay noqonayaan. Osteoblastiska marka osteoblastiska waa lafihii unugyada ee horumaray waa atay ahayn. Also soo kale are the cells of unugyo responsible for, maxay mas-uulkayin shaqada kula qabtaa maxaawa, responsible for waxay mas-uulkayin growth waa maxay horumarka, and repair of bones iyo dayac tirmida lafaha soo kale, and repair of bones iyo dayac tirmida lafaha waaye. Cartilage ayay nooga xigta. Cartilage maxaa waa carjaw, waa kana haddaa lasii faynaya. Cartilage is an elastic supportive tissue, waa nude waxa supportive taageera oo haddana elastic ah. Elastic waa maxay, dabacsan loodsan oo jiijiitamaywa waaye. Dadkaasoo can withstand waa maxay, dadkaasoo can withstand waa maxay, karab kaaso macnaha iska caabi karo, dadkaasoo can withstand waa maxay, iska caabi karo leeyahay. Constant pressure, cadaadiska joogtada iska caabi karaa, and sidoo kale a friction waa maxay, isliska lafaha dhexdooda ayuu iska caabi karaa. Consisting of, wuxuuna ka kooban specialized cells, unugyo horumarsan ayuu ka kooban yahay. Erey specialized ustaad haddaa maqashid waxaa waa shay sameynaya development, horumar weyn sameynaya. Specialized kelimada macnaheeda waxaa waa shay inuu sameynaya horumar weyn oo sameynaya macnaheeda waa marka specialized cells, waxayna ka kooban yihiin cartilage-kaas, unugyo aad iyo aad horumarsan oo loo yaqaana chondrocytes ayaa loo yaqaana, unugyo aad iyo aad horumarsan oo loo yaqaana chondrocytes. Dad kuwaasoo produce soo saara, maxay soo saaraan large amount, tira aad iyo aad u badan of chondroin, chondrin ay soo saaraan. Chondrin marka maxaa waay, waa unugyo aad iyo aad u horumaraayo kuwaasoo iyagana kamid ah cartilage kamid weeyaan. Chondroinka iyo collagen protein, proteinka loo yaqaana collagen. Collagen maan horan waa sharaxay, shalin waa sharaxay. Collagen waxaa loo yaqaanaa brotiinka adkeeya jirka loo yaqaana, waana brotiinka inta ugu badan laga helo ilkaha. Waa tusaale, ma isweydiiso su-aalaa qofka aadanaha ah ilkihiis inay taagnaadaan maxaa sabab u ah, ilkihiis inay taagnaadaan waxaa sabab u ah oo taagnaadaan oo si caadi u taagnaadaan, waxaa celinayo ilaahay awooddiisa ay ku ahaatay brotiinkaas loo yaqaana collagen.
واي الكاس اني تاغنادان اسيا علينايه اي سو كلا بروتين كلو يقان كولاجين بروتين بروتين كاس واي مركو اقاب كا مركا اري كوندروسايد مركو فانتين اسينا فيلا كوندروسايد مركا ايدن هدان كو عليو وحا مركا ان كوسو علينا هلكان كارتليج اس ان اليستيك سبورتيف تيشو وانودا معناها وحده فعلاليه او هاي سو كلي الاستيك جي جي تم ايوا ذات كا سو كان وي ستان اس كا عابي كرو كونستنت بريشر عدا اس كا اس كا عابي كرا سو كلي فريكشن اس ليسك لفا دحدود ايو اس كا عابي كرا سو كلي consistent of waxay ka kooban tahay cartilage ka specialized cells unugyo aad iyo aad u horumarsan oo loo yaqaan chondrocytes. Chondrocytes marku xawa waa unugyo sameeya carjawdowa. Fahanka chondrocyte macnaheedu maxaa waa unugyo sameeya carjawdowa weeyaan. Dad ku aso produce soo saara large amount tira aad iyo aad u badan of chondrin ee waa maxay unugyo sameeya carjawda ana collagen protein iyo protein loo yaqaan collagen. Protein kaas maxaa waa wuu adkeeyaa sheegi inuu taagnaado had ilkaas oo kale inoo taagnaadaan asiga ayaa u soo baa ilaahay ayaan cilmigiisa ku haatay alxamdulilah waayo collagen protein proteinka shamiitada ilkaha cartilaginous waa maxay waa mid ka samaysan cartilaginous tissues wuxuu ka samaysan yahay marka la soo cilmiya iska tirtir cafun buuga aqaldan meeshaan iska tirtir oo waxaa dhahdaa halkan marka halka iska tirtir collagen protein laba jeer soo celi anaga xataa ma taa had marka macneyn ay ku qaldan iska tirtir ha meshas waaye hay marka warkaas uu dhamaaday collagen protein waxay ka sameeyeen chondrin iyo collagen protein intaas la hay cartilaginous tissues nudiyash macnaha ka sameeyeen carjawda ar iyaga defoid waa maxay waa kuwa ka maqan of blood vessels xididada dhiig waa kuwa ka maqan ariyaga defoid waa kuwa ka maqan of waxay ka maqayn blood vessels maxay ka maqayn xididada dhiigga qaaday ka maqayn ariyaga defoid waa kuwa ka maqan oo blood vessels xididada dhiigga qaada kuwa ka maqan jointis wabillahi tawfiq halkaas aynu joogno.